garsoore ayaa wuxuu yidhi, xaliimay ninkaaga waxaad garaacaysa ilaa inta uu suuxay qaybta gargaarka degdega ahna la dhigay ee maxaa kuu kalifay inaad xaasinimadaas u garaacdid. xaliimo waxay tidhi, garsoore inta aan sucdu nuujiyey, siciid dharka ka beddelay, cismaan duruustii dugsiga ugu celiyey, samiire xisaabtii kala shaqeeyey, baan ciyaalkii inta aan jibsi u shiilay oon casho u kariyey, guriga xaaqay, qashinka ururiyey oon bixiyey, dharkii warnaa soo ururiyey, dharkii qasaaladda ku jiray waray, digirtii qasay, musqulihii nadiifiyey, godkii fadhiya iyo wejidhaqii buraash ku rugay, daahiyadii xiray, shaararkii feereeyey, shandadihii iskuulka diyaariyey, tallaajadii nadiifiyey, firiisarkii barafka uu dhalay ka dhalaaliyey, subermarketka xaafadda wacay, daraay kiliin dalbaday, maamulaha iskuulkana aan wacay maxaa yeelay samiire ayaa laga soo dacwooday. intaasoo shaqo anigoo qabtay buu inta ii yeeray isagoo fadhiga fadhiya oo garka feeranaya kulahaa, xaliima waxaan rabay inaan ogaado maanta oo dhan maxaad qabanaysay. marka waxaan is arkay anigoo birtaawadii inta aan qaatay madaxa uga garaacay si aan u kala furfuro maskaxdiisa oon u eego waxa ku jira. garsoorihii markii uu intaa maqlay naxdin darteed shib ayaa ka soo hartay, ileen garsooruhu inta aanu fadhiga soo gelin buu xaaskiisa taleefanka gacanta ka wacay kuna yidhi, waxaan rabaa inaan ogaado maanta oo dhan maxaad qabanaysay. ilaa iyo maanta garsoorahaas hooyadiis buu la seexdaa oo gurigiisii kuma aanu laaban.